qof walaalka ah sharaf iyo karaamo ka mudna haddii uu aras uu galo dima ahan in mataqanay aad la aado wax aad u khaldan laga yaqiiqsado oo xataa diinteenan ay wax muxuu ahraade aysan ku lahayn. Asalaamu alaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu dhammaan asaabtayada meel kastoo joogtaan soo dhowaada. Waxaan rabaa insha allah halkan aan kaga hadlo arin markii aan arkay aad aan ula yaabay, oo qof sheeganayo inuu yahay islaam, sheeganayo in uu weliba uu difaacayo diinta islaamka, haddana uu ku hadlayo arrimo xataa islaam ba shee xataa kristan uu shaqo uusan ku lahayn. Xale waxaan daawaday wiil yiraahdo Axmed Toyo la yiraahdo, oo inta badan mataqanaya culimada aad mataqana uga hadlo oo aada u dabagalo. Xalay waxa uu soo qaatay inaan la yiraahdo Abdi Liban oo habeen dabeed ku aroos garay Nairobi, oo dad badan oo mataqana reer Mareykan ah ay mataqana aroosiisa ay kasoo qeyb galeen yuu ka hadlay. Marka waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid ah, wuxuu ku leeyahay Abdi Liban khaniis miya mise marka wuxuu ku dhaleeciyey marka ayada ah oo uu yiri Abdi Liban waa nin laga rooni ah, waa nin khaniis ah, waa nin loo tago iyo wixii lamida. Marka anigu waan yaabay oon isiri maxaa ninkan weyn intan la'eg kaamerada soo fariistay waqtiga soo geliyey maxaa ku kalifay in qof walaalkii muslim ah in uu u gafo oo dhibaato intaan la'egna u gaarsiiyo. Abdi Liban waa aroos galay, wuxuu naga mudnaa hambalyo. Haddii aad u hambalyeynin iskaga aamu, laakiin in intaad la soo fariisato halkaa iyada ah muxuu ka tari, hadda islaam uu guursaday muxuu ka tari karaa? Weliba cadeema marka aan ahayn qof kasta wax garanayo uusan cadeema u ahayn yuu mataqaana lasoo shirtagay. Kow, wuxuu yiri ninkan laga rooni buu ahaa, nin loo tagu ahaa intuu imaaday. Kadib gabadhii ay mataqaana u dhahayay waan is aroosaynaa, waxaan sugaynaa sheekhaan sugaynaa, yuu mataqaana la heshiiyey lacag buu siiyey. Wuxuu yiri waxaan sameynaynaa lacagtaas qaado, ii dhehe mataqaana waan is aroosaynaa, kadibna iga bax saan aroos caadi ahaan u galo si loo arko inaan wax aroosi karo. Taas yuu soo qaatay gabadhii oo marka ula joogo yuu muuqaalka soo qaatay. Kadib waxaa hadan u raaciyey oo uu soo qaatay gabadhii oo leh aniga Abdi Liban guur kumaan heshiinin ee qorshe aan degnay labadaanaga ayuu ahaa, qorshihiina sidii la rabay yuu nagu fulay. Oo kule ku dhaleecay marka ayuu leh qorshaha wuxuu ahaa in la dhaho ninkan la yiraahdo Abdi Liban islaam uu aroosi karaa, laakiin wuxuu yiri maxaa uu ka qaban karaa, waxaa uu ka qaban karaa. Saasuu mataqanay ku daconaya marka qofka muslimka ah markii taa horta waa qadaf aada u weyn waay islaamkana mataqana qadafka isaga ee kolley sharci baa mataqana ka degsan. Qofka haddii aad tiraahdo waxaan aad ku aragto makhaatiin aadan u haysan dee dhibaato wey isaga daliil wuxuu kasoo dhigtay marka ayada dadka Mareykan jooga weli Minnesota waxay dhahaan ninka isaga saasaasaa lagu arkay. Waxaa kaloo caddayn ahaan uu usoo qaatay, laakiinse caddayn aanan ahayn iyadana hadalkii markii isagii ay saysteen gabadhii ahayd Joker oo u dhahay Joker markaas waxay dhahdaa khaniis baa tahay ee xageen ka ahay yuu soo qaatay. Waxaas oo dhan waa asaadiir awalin waa wax ka jira malaha. Qofkan isaga ah adiga ma ku aragtay waxaan isagoo ku guda jiro sameynayo? Ma aragtay qofkii ku sameeyey? Inta haddii aadan ku arkin qofkan walaalka in aad qadafto dhibaatana aad u geysato ma ahayn, mana ku qabato, waana wax aad looga xun yahay wey. Weli waan sii raacay, waxaan akhriyay dadka muxuu ahaa ficilka ay ka sameeyeen radulficligi, yaan dib u fiiriyey commentiga dadka ay bixinayeen marka iyada dadka dhan way yaabanayeen marka iyada dadka dhan way yaabanayeen waxay ilaa wariya maxaa say ku suurto gashay nin walaalka ay kula dhashay muslim ah aroos galay halkii kaa mudna ee dhahda war hambalyo in aad cay ula soo fariisato ku dirta xataa gabadhii marka iyada had uu calmaday wada joogeen say ku dhacday. Waayo ninkan fiiri isaga markaad u gaftay waxaa kale u gaftay gabadha iyada ah gabadha qoyskooda inta mataqaana dhibaataad gaarsiisa wey wuxuu raaciyey gabadhan maysan rabin asan ma rabe barastamool baa ku khasbay muuqaalka haddii aad doonto
دي شانل كيس أحمد تويو أو دونان كرتا أنا جم سوق قادنا يو إيه يو ده مدخل عن إعلان إنه شروع ده ودكسن يوتيوب فيسبوك إنت بقى ما منا فينا لكن وحا مدخلنا يحبون إيه كاسن عن كلا ترينا يا ولي بفيري وحياه بان ليا وحكمي ده سو أسو ودي ونك أسو عيني أسو قطفي يوم ما كجرد أسو قريب كحير وها وولادنا وهابي ده يا وحيي هنا خنيسين يا قدر الله تجا إيه قاعد نك سو تربي سيدا استراد ما كسيان خنيسوي وحاسو طنفيري أنت الدمبي إنك أسر إيه وحمبارتي تضبع وحيل هاين نكني قالوا أشقيا يوحلا ميدي قالوا ما شقي إلى ما هين أشقيا يعني حيالي قف كان إسكا جأل إن متغنى وضدك إسكا عايو إسكا وحيو مانقاب قف كان دي أوياي مسكحيا أوسن لمنين دي وحو دورو ومتغنى سمين كان عنيقا أوقفي ماي أسكانا لبعتنا أنا أوقفي استمرهبو لكن سي وح أوفي عن آخرين سي أدونك سمينا معها آخرين أدونك سي ميد أوفي عن معها إن مانكا سبقف ولا لكا آد عايدو أفلقا ديسو دي كل واح عديقة كوفي عن ماءهن وليبا حتى فيميكا كالألة تحت واح قفي عن ماءهن وهي مركز وحالي هاي كي إسكا عايتمي كي إسكا عايتمي دقن كها كي إسكا عايتمي سيداس أها مركا وهاقو من هدي مربا بر يوتيوب إي فيسبوك أهلا يضحي داد كان أهلا متقانا دونيس إنا لحظة شو برشيدا سوح عن فاعيو إن أدوك ينتا قوفي عن لكن إن ورالك هاي أروس قري وهذا أروس أصبع إن أتكلورته عايدو وقذفته دي وحك وأنفعيو معهن بلوشة دكو داواني ساوي كليا بانتهي عاديقو واسلقو مانتهي سيدا آن أركيو وايو حيتا قفكو استلقفتا أما متغانا وسكوري جيا هذا الكوفيجر هذا سيدا لها يوح لميدي ميرو لصو ميرستا لكن قف مكاد كو عديس ود هذا سيدا سبو أها عديميهن آذن هينين دي مكا أيضا إهدباتة دا ninkaas asaga ay soo gaartay tii adiga ka masuul ah adiga ma taqanay qorto u galiyay wax qofkaasi uu bari uu ka yahay marka walaal waxaan ku wala talin lahaa adduunka akhraada ilaalso adduunka akhraada ilaalso waxaan ku anfacaynina dib bulshada hala soo horfarisan waa sida aniga xaqayga aan ku wala talinayo way kullaba iga qaadanaysoon ogahay laakiin ninkaasi walaalka ah soo raali gali iyo qoyskii uu ka dhashay iyo waliba gabadha qoyska ka dhalatay dhibaatada aad u wada geysatay kulli ka raali geli khaniis ama qof qof mataan libaad lagu sameeyo wax sahlan ma aha waa diinka bax dawadiyal waxa intaasi inoo dhan barnaamij kooban in ku dul marinay tacadigi iyo flagadadii lagu kacay walaalkeen abdi liban inta barnaamijkan midka kulmeyno nabadgelyo.